هي halkan waxa ku sugan ahmed maxamed roor jilaalka casa soo dhawow saaxiibeen saacadii u dambeeyay waxa baraha bulshada haysteen laagay ee xarunta sirdoonka ee gobolka togdheer ama xarunta dambiyaarista ee ciidanka sirdoonka ku leeyeen gobolka togdheer bal saaka sida arinta soo dhacday sidii lagu yaray iyo wixii had kala koobantay soo dhawar waayay hay cabdiraxmaan xasan kimisteri aad iyo aad baan saaxiibka ku salaamaya adeenu dadka la wadaagno saaka xarunta sirdoonka ee gobolka togdheer baa laga yaray وأنا ما أعلن يا تليا سردون كي جوبر تقدر يا تليا حجين كا يا تليا استحاض لما سراكيش سردون كي هالك جوكته إيش مرد السماء لنا دي أدر قوم العلمية إن حق يقول إن بقى ده بقوم مهم سنة مركو هلا ده حق يقول لي إن قف كستوا أي شرعية شرعية ذلك هو قوم صدق إن يقول يران مركو حق يقول لي وحق يقول يران أرنا حالك هالله أو كصعب سنة ما هو حكلي حالي ما نعرف ما بضل الحساس يك هالله مدر وحاي هاي in ciidanka madaniga ka soo guuro een ciidanka qaranka ka soo guuro oo waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya way midna waxa ay ahay ciidanka madaniga xuquuqdiisi way qodob kale gelin ma ka bixinaya way ciidanka qaranka oo ka soo guuro umad dadka heer Soomaaliland aad iyo aad baan inta ugu raali gelinaya waxa raali gelinaysa heer Soomaaliland heer Soomaaliland ma ka raali gelinaya way qodobna waa ku taaganahayo ha waa qodobkii ciidanka madaniga xuquuqdiisi ciidanka madaniga xuquuqdiisa hadal leh hormuus oo keen wartaar iyo keen ciidanka madaniga ah xuquuqdiisa keenna wallahi rabbikum aan ku dhaartay adii taagoodka lagu galiyo inaan weeyga ka hadlay laakiin wixii dastuurka ku aheen meel ka dhac waa raali gelin taliya sirdoonka gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wa salaamaya arintaa ugu yareen ee sida wanaagsan igala hadleen ee sida madaxtinimada la igala hadleen idigniin tale aad yaadan ma waaba si diyaar garoobay ma cawsay diga galankayga iyo xayga ba oo isku sii xidho waxaan isla qoray saacad muslim shaarka badan qaadan jirtaa taabatay ba ugu soo duuduubtay shoo ma hawo marka sharciga baa yeero si wanaagsan igu digay ugu halka ka bax markii dambe hawlo wanaagsan ka shaqay laakiin halka ka bax waxa kale oo ragaas uga mahad celiye arintii aan ka cabanayay maanta dhaweeyde family een waa arintii xaq waxba lagu soo dhibay saaka wallahi inaan ku soo dhibin xitaa shaahmad ugu soo dhibin iimaanka la idin ka dhufay macal ka taagan dadkan heer Soomaaliland way maan laawo haddaad meel gasho waxa lagu leeyahay maxaa lagu soo dhiibay wallahi baa lagu soo quraacan iyo bilaaya talaah waxba lama soo dhiibine dalka iyada la quraacan baa la soo yeeraya dadku u tagaya madaxda loo tagaya hadii qofka balayaga mas'uuliyadda la aaminsan yahay qofki madaxda waa loo tagaya xalay waxa ku soo dhiibay waxba noo soo dhiibay sharciigu noogu yaar waxaan ka horta way arintii xaq xagee markaa la qoray kuma waxay kaga jawaabtay ma balan qaadeen ma bixinayaan ma dafirsan yihiin ma ogol yihiin waxa ninkaas arintaa kaga jawaabay raggaas raakiisha waxay u yaadeen warqad soo qor ee dhibaatadu sii ku gaadhay sidaad u qabto sida wax kaaga maqan yihiin nidaamka waa kula raadinaynaa si mas-uuliyadnimo leh ayaan kula raadinaynaa maxkamadda militariga u geynaynaa ayay qodobay ugu yaadeen marka waxay sheegeen arintaas xooga igala shaqeynaya waan uga mahadcelinaya waana arrin aan dhibana ka ahayn wariya arinta waan yar af Soomaaligi baan yar gaabiyay ciidanka qaranka soo guuray xitaa waa waxyaabo ardayga keenay ciidanka qaranka marka laa ka soo guuray waa waxyaabo ardayga keenay marka waxaan leeyahay xukuumadda sare waxaan soo jeedinaya wasiirada haday tahay baarlamaanka baarlamaanka sidee waxa uu soo jeedinayo waayo miisaaniyad biyaas xiyoona 2000 bay ku dareen oo ciidan madaniga ah Muusa ka reebay warbar rag xidhan baanu leenahay oo jeelka laas aanu ku xidhan oo laatan neef u arday haystay waa military la xidhan yahay kuwa military la xidhan yahay baa 100 kun jira xagal xaq darada ka keenaysan wariya idinkoo dalkaad kursi saa wareegaya ku fadhida oo ay siiga saameelo ila wariga geysan tagay wax soo arkay kow halkana waxa jooga kuwa wali qeyshaaran oo raba waxna inay dhintaan oo nafta ku xisaabtamayn waxna inay dalka xoreeyaan oo dalka cadaw soo dul taagin ma xuquuq laan karaan sama xuquuq laan karaan ma xuquuq laan karaan talabaad sida bad aqal darada la ino keenay aqal darada waxyaabaha aqal darada aan muleen ugu eeg waxyaabaha cadaal darada fiicnaanta aqliga laga fiicayay war walis weydiinaya sharciga ku hayaba la weydiinaya qof madaxweynuhu xaq u leeyahay aniga muwaadin xaq baan u leeyahay idiga ma hortaagna yaan waxba indhaha la kala meermeerin yaan waxba la kala gaban dadkan ayaan hadal ku lumin waa sharciga iyadoo wax tid loo leeyahay iyadoo laga hadlayo yaan sharciga laga lumin sharciga hadii laga lumo waa ceeb waa idab darro waa dhaqan xumo sharcigu ku qabanaya hadii aad sharciga adigu ku taagan tahayna de sharcigu ka hor iman maayo isku sida ka hor taagi maayo ilaa kama xuma sharciga mar dadku waxaan leeyahay sharciga kala barta arintaa waxa leeyahay ciidanka madaniga ah
ama rag xireer ha noqdo ama ragii dhintay ha noqdo ama kuwa taagan ha noqdo wallahi inaanay u dhacayn oo billahi baanay u dhacayn oo tolahi baanay u dhacayn waxa ay ka socdaa qornugud ciidamada qarankuna waardiyaba ma qabtaan way seexdaan wariya kuwa madaniguna waxay taagan yihiin fiinta firdhay bay taagan yihiin tobnaad iyo boqolalaatanaad iyo dhufsade oo kuwa halkaas ay hurdaan ciidanka madaniga waxa ka horaya 10 km hal waardiyo ma qabtaan xiriyood oo kuwa hadii aan been sheegayo qornugu deerag baa jooga waxaan ciidamada madaniga farayaa inay dhamaantood soo guuraan oo qornugu dabadeed yimaadaan si iyagu kan wadanka xuquuqda ka qaadanaya ugu seexdaan aanay iyaga loogu seexan muusow kuwaas xuquuq waay maayaan taariyo kuwaad hortaagnayd aan isla garanayno wallahi waay maayaan oo billahi waay maayaan oo tullahi waay maayaan warude waay maayaan maxaad naga soo eegaysaan wallahi waay maayaan oo billahi waay maayaan oo tullahi waay maayaan maalintii 7-6 August markaad ciidanka madaniga ku dhawaaqay ila taariyo waxaad ugu tiri ma garani odayaasha waxaad ku tiri ma garani waxaad ku tiri ciidan madaniga uma baahni fakin waa la isu sheegaya runtaa la isu sheegaya baasha waa la isku daldaloolinaya waxba hulucitari mayso markii waxa weeyaan ari xerad waa ka yarta naa ku soo xiree waa odaya islaa wax lii xeradii ootay ninna magaag leedan xalay ka maqan wuxuu ku leeyahay xeray oodee dadna gadiidkiiba waxay isku qabteen ariga xeradu ka yar naa leeg war ka yar naa leeg waa odaya islaan hirmiyo cidla taagan si la isugu hayaa miyuu haddeerba ku soo xiree waa 12 duhurnimo waa lagu xiray si balka war waxaan leeyahay nuuxow maalintii aad marasay ciidamada madaniga ah aad malyan malyanka u qaybinaysay waxaad kulahayd baraha bulshada la wadaag maayo kugu ceebayn maayo sarkaal weyn baa tahay wallahi kugu ceebayn maayo laakiin wixii aad kulahayd wallahi baanay ku xuquuqna aanayn 20,000 oo Sacad Muusaana wallahi baanay mushaar u qaadanayn wax laga fiican yahayna Sulaymaan taa halkaasaan kaga taaganay weli ha helo ciidanka madaniga xuquuq ma waroor baa la Sulaymaanaya ciidanka madaniga xuquuqdooda Sacad Muusaana siinaysa dowladda tii dowladdu waa Sacad Muuse war dowladda baa xidmada dowladda caadi tahay imika dowladda gabgeeda baa todobada 20 nin ee ugu sareeya ama iyo 20 wax loo wadiyo 20 wax u sheegay waa Sacad Muuse xaalada rada dhalisho uga duwaysaa ayaa Sacad Muuse uga carreysay inay kaahin meen oo hay wasiirkii arrimaha gudaha kii cadaaladdu miyaanu jirin Cali Bareexan miyaanu jirin miyaanay habar jecel dowladda qayb ka ahayn waxaad beesha Sacad Muuse qorow beegsanaysa warta kaalay ina kaahin isaga naga dee isaga ina kaahin ina kaahin ina kaahin naga dee Cali Bareexan naga dee Cali Bareexan kamarad yaro Cali baa waxa sameeyay waa iska hadal waxba ma sameeyna aniga gaafadhiyo meeye wasiirka cadaaladda ina Cali ina gaafadhi isaga waligaa wax lama weydiin jirin anaga noo keenaysan iyo wasiirka cadaaladda wasiirka cadaaladda isaga ma aqaan wani waxaan isaga ninkaas aad iyo aad baan salaamaya laakiin ina gaafadhi waa abtigay waligaa tala lama weydiin oo wallahi iyo billahi oo tallaaya Calina marka maxaa dariisha ugu duwaysa maxaa ugu duwayna war maxaa ku diidanaya taa dawladda halkaas reer ka leedahay ilaa reerkiina dawladda qayb ka yahay hadii reerkiina dawladda saaqidin u dursaday oo cid ay ka shaqeynaysa cid aan waxba idin tarayn tahay maxaad magaca Sacad Muuse wareysiyaad ugu celcelinaysa ee ku diidanaya agsta magaca xukuumadda waxaan ugu celcelinayaa 10 meesha lada joogaba waa Sacad Muuse kalacagta ayaa waa Sacad Muuse reerkiina ka celiyay marka meelaha rabaa soo ku waydiin ma talamaa iyaga taagay halka qalaban